ciidanka booliiska ilaalada canshuuraha dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo meyba iyo galantaha ka dhigeena baabuur ilantare oo si sharci darre ah ka galay magaalada baydhabo kaasoo taliska ilaalada canshuurtiyu sheegeen intuuse baabuurkun uusan dhiibna canshuurtii dowladda meybana mililaha ka bandhigay baabuurkun goobro ku hayay maamulka degmada baydhabo iyo taliyaha ciidanka booliiska ilaalada canshuuraha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya anku horeyntii meyba mililaha ka bandhigay baabuurkun ku hadlay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada baydhabo Yusuf Barre may boosi sheegay in muhiim yahay intii la biyo canshuurta dawladda isla markaasay inay ka maamul ahaan iyo diyaar ngayeen intii si dhow yong la shaqeeyaan taliska ilaalada canshuuro si isin araga haytaan oo taliska ilaalinta canshuuraha ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sheegay in yani maxay ahaato dadkii oo la qabaday baabuurkum isin araga haytaan baabuurkum walaal aan qabadanay atay inuu is dhiibo way canshuurtii dawladda runtii uu noo baana maamulka degmada khaasatan maamulka iimaano ka hadal magaca maamulka maaliyadda yani degmada baydhabo canshuurta oo lagu qaadaa shacabka koonfur galbeed gaar ahaan degmada baydhabo maamulka degmada iyo dawlad goboleedka koonfur galbeed way ka qabadahay ina diba weelinka naqahay yani wadanka jidada la ka biyahay nalala ka soo biyahayna yani maxay ahaato dakhliga dawladda yala ka kabahay markasta saraadee way baalan walba oo yani oo muwaadin ay waajib ka canshuur dawladdana way waajib ka ahaa madaas yani amniga dalka inay sugto inay yani canshuurti bedelshe la helo taasna way baa dareerta hoolas dareerta waana way baa wal dardargeli doona saas daraadee way baa dadka way sheegay dhamaan gaadiidleyda ganacsatada dadka shacab weynaha reer baydhabo inay canshuurta dawladda la dhiibo dad reer baydhabo way baa dawladda jeel waaye marka inay canshuurtaas dhiibaan yani eed iyo eed aan ka yani mahadnaqaana waan ka hambalyeynaana yani taliska ilaalinta canshuuraha waajib u soo qabadahay taliyaha ciidanka booliiska ilaalada canshuuro Cali Aadan Maxamed Mayba uu soo warbiyay sidii uu ka qowdeen baawurkun wuxuuna sidaas haata u sheegay in canshuur diid uu sii yeeyay dawladda maybaanu soo bulshadan ka baaqay in Ethiopia canshuurta dawladda si lindar dargeliya adeegyada bulshada xalay oo taariikhdu ahayd 9ka bisha 6aad 2020 abaaro 2 saac oo habeenimo ciidanka ilaalinta canshuuraha booliiska Koonfur Galbeed qaybteeda magaalada Baydhabo xalay waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan gaarigaana u jeedaan in trigger remote-kiisa ah oo bila canshuur ah oo canshuurtii dawladda uusan bixinin ay gacanta ku dhigeen ciidanka turbataryo aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin waxaan muxuu ahaa halkan digniin buuxda ugu jeedinaya dhammaan gaadiidleyda ka howlgasha soo gasha magaalada Baydhabo in falka noocaan oo kale ah aysan hadda kadib lagu arki karin cidii aan ku qabano hadda kadib waxaan ka qaadayna talaabo sharciga waafaqsan maxkamad ayaan la tiigsanaynaa waayo annaga hore ayaan digniin ugu bixinay waa digniintii labaad oo aan bixineen qofkii canshuurta dawladda bixin waayo wuxuu la mid yahay qof dawladda diidan canshuurta qofkii bixin waayo dawladda ayuu diidan yahay sidaa daraadeed waa la dagaalamaynaa waan soo qabqabanaynaa haddaan soo qabanan qofkii ka soo hadlo oo ka soo daba hadlo oo yiraahdo baawurkaas noocaas uu ahaa noocaas uu ahaa kama yeeli doono isagana waan raacinaynaa sidaa daraadeed waxaan ugu digaynaa mar labaad mar saddexaad ugu digaynaa dhammaan gaadiidleyda waaweyn iyo kuwa yaryar ee magaalada soo galaya khaasatan baawurta waaweyn oo inantareyada ah badeecooyinka kala duwan ka keena magaalooyinka Muqdisho inay ka feejignaadaan barnaamijkan aysan dib dambe aysan ugu dhaqan dhinaca kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bay Amin Madarur iyo taliyaha booliiska ilaalada canshuuro ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Aadan Maxamed mayba si wada jiray oo aamir han ku saareena baawurta xilliga amniga ee galaw gudaha magaalada Baydhabo uusan soo gali karin gaadiid 12ka magribi meesha lagu gaaro wax gaadiida ma soo gali karo magaalada Baydhabo waa digniin xaalada amni awgeed magaalada Baydhabo 12ka magribnimo ama 6da magribnimo gaarigii muxuu ahaa control soo istaago controlada bariyaal subaxii ayay soo gali karaan roolada la xaqdi karo majar baabuurtaas controlada ciidamada roon way ma sheegana intii ay tumay la masaar u diin hal baabuur la xaqdi karo taasna ma dhalaysa ya faraan laanti la intan shuraha iyo ciidamada oo saldhiga oo controller rugan way ka sheegana intii onayo baabuur tumay la masaa la handhi koran taasan sheegana kulli meel ay tahay warkaana kaasu Faisal Cadow raadiyay telefishin ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo.